dan wadaago abaadaya male ki hamara oo isdhigeyna asaga tiisa haysto marka hasan taas waxa waaye hasan ku sabra ama nar ha idin ku shubo ama janna idin ku shubo idinka ilaahay ku bariyay aad doorteen haddaad hawiyi tihiin ilaahay tiinu idin yeelay ku sabra taa waqti gelin maayo waxaan rabaa maxaa kulmiyey xaaski geele imaashaheeda xamar iyo la yiraahdo maha salaad nin fiican waay jawaabtuna ayagaa isu siiyeen ayagaa isu jawaabay taasna sababta tahay intaa maxaa usoo dhihi waysay xamar nabaduu ka dhigay xamar saanuu ka dhigay xamar kanuu ka dhigay maxaa keenay saadiq john oo madaxtooye imaaday iyo ninkan oo xaaskii geelina imaatay maxaad nin fiican waay dowladdoo dhanba maxaadaa ugu fiican maxaad hadduu ugu fiican yahay dhulkan la boowaay shalay shalay midaa laheyd maxaa salaad ayaa dhulkayga qaatay oo diilii mariflaa eh marka taasna idinka unbaa jawaabta qabo taas idinka ay geeli leh marka tii kale waxaan rabaa geela siyaasada uu dheelaayo oo soomaali ku aadan geela siyaasada uu dheelaayo waa siyaasad daarood waay daarood uu koobiyeeyey siyaasadoodii taasuu maanta soomaali uu ku hayaa tii hore uu ku waday waa fashanantay gudaha usoo galay haddaba wuxuu rabaa soomaali inuu gudaha usoo galo marka daaroodka markuu rabo inuu ku hantiyo gabaruu kuu guurina guuru dhanka guurka kuu soo mara haddee aabbaha waxba kuma diidi kartid adeerka waxba sodoga waxba kuma diidi kartid marka sida uu u hantiyo oo soomaali oo dhan hoostiisa u timaado gabadhuu siiyey gabadhiyay maanta meesha u fadhidaa haddee gabadhiisa war kalba marabo meeshii rabo gabadhay galaysaabno taas jawaabteeda hagga waaye marka inuu geelo qaatay siyaasada daaroodka waxaa kuusoo haray habiye hadduu ismaaiil uu ku hamaasho iyo haddii uu ku hamaasho ii sheeg imaaraat habiyo horta waa laba u dhaheeyaa habiyo wuxuu u dhaheeyaa imaaraatka oo lacag malaayiin dollar oo ka inkiray ismaaiil umar geele iyo ismaaiil umar geele rabo inuu soomaali milkiyo iyo imaaraatka oo rabo inuu soomaali milkiyo horta labadaasaa hadda taalla ayagaa ishaysto intana yaal shaqaalo waa habiye waxaynu u dambeyn doontaa rooble rooble maanta meel ma lagu sheegaa dowlad sharci ah asaga sharciu ku imaaday sharci oo lagu heshiiyey oo waxaa la yidhi xaq lama rabo xaalaa la rabaa xaalaa la rabaa xalaa la rabaa xal xal uu ku yimid sharci kuma imaanin rooble ama dowladda dhisanba sharci kama dhisanaao xal in xal la helay dhisan tahay xalkii oo rooble oo la rabay oo lagu keenay oo la rabay si sharaf inuu ugu gudbo oo nin sacad dambe in la aamino uu gaarsiiyo wuxuu yeelay dowladdii dhisneedo soomaali dhan wuu soo wareejiyey habiyu gacanta u saaray asagana maanta waa ku gaajaysan yahay maanta abni ma haysto nin xor uu ahaa nin sharaf leh xasan cali kheyre nin sharaf leh waa inta oo wasiir wasaare soo mareen oo dhan dad sharaf leho maanta meel degino hadday beri hataa ay damaa soo gala hataa la dhihi karo waa warxala doorto laakiin rooble ayaga habiyaana aaminayninba marka rooble sida rooble u baaba-ay aad u baabi-aysin maalin maalama kamid ahna sidaas aa noloshiina ay noqon doontaa absi aad ku noolan doontaa adduun intaa joogta aakharana ilaahaya kaa horeeya asaa ku xisaabina anaga usheegi mayno waxaa kaloo rabaa inaan wax yar aan fiiriyo masaajidka laga hadlo masaajidka in madaxweynaha u tago oo inuu ka hadlo keliya uu iska soo aadiyaaba inta kale wuu iska wareega laakiin markuu rabo inuu hadlo masaajidka inuu yimaado iyo sida asaga uu dhaqmaayo hataa isma galayso hataa wax iswaafaqo hataa maba ahaba marka waxaan leeyahay habiye soomaali oo dhan intay is arkaan war wadankan habiye sagaashan iyo koowdii siyaad bare in la bixiyo waa lagu heshiiye habiyo markii si gaar ay isu arkeen oo daarood xalilaayo la yiri annaga habiyi daarooda is haysaan dhahnay waa fadhiisanay ilan dadka loo socdoba annaga aheen maanta weli
anaga waa qasanna marka habi dhahdiisa is hayso intaan ku faraxno inaan aamusno maahane habi aan dhinac ka marno wadanka aan habi aan ka badbaadsano mid kalena waxay sahleysa xasan dibku wado ani waa ku faraxsana waxaan ugu faraxsanahay Soomaalido imaatay oo wadankii kasoo baxday oo dibida imaatay oo ay dhahday wali uu suriyay ari waa ku farxaba nin Soomaali oo dhahayo aniga wali uu suriyay markuu yiraahdo wallahi waa farxaa wariba waxa i gashaaba macnaha niyad sami ayaan muujiyaa sababta tahay Xasan maanta wuxuu sameynayo حسيزة إذا لا حسيزة إذا صارت هاي هذا وتنمذي سوى صوت دق دقيسة وهاي نف أنا جا دير جرن أي نوت هاي بعهم كفر هاي وهاي تاي هبي يدم بإن كرسي لو آمن إن هبي هبي كلا إنه آمن وايو صارت هاي هذا دورته سيدي حسن وكوغر سي كدر إنه كوغر على جيابه هبي هبي إنه كو أرضه حسن wadada soo haya si hayaan leeyahay farista markay ordeyso asa daraadahay farista markay ordeyso qula loogu sii daraa sidii orodkeeda u badiso markaas waxaan leeyahay shaqada hayso what zaidi inta ma haya kisi daran leeyahay zaidi dhulka hal baa wax walba la qaato marka Soomaali aad baa idin salaamay laakiin waxaan leeyahay aniga mar walba aan sheegaya sharciiga adduunka dowladnimada ku jirto sharciiga aan qaadano hadaan wadankii aan ka soo ararnay meeshaan nimid 8 milyan 106 milyan intaas oo milyan oo dadan soo dhaxgalnay waa noolnahay wax baan baranaa waa noolnahay waa shaqaysanaa qabiilna lagu maran shaqaalaynin marka waxaan leenahay taas waxaynu faraysaa sharciga ayaan wax ka helnay wadankan imaanay hadii qabiil la dhiilaa goormuna soo gaari lahaa intaasoo milyan goormay ku soo gaari marka waxaan leeyahay qabiilka laisku shaqaaleeyo dowlad dhisin lagu yiraahdo keen ugaaskaagii keen heliwaankaagii keen nabadoonkaadii meel ay u socoto ilaahay abuuray ma jiro bini-aadanka waxaa lagu shaqaalaysiiyaa ID uu wato iyo shahaado uu wax ka soo bartay labadaas waa sharciigiisa iyo wuxuu soo bartay warqad sharciigiisa adeynayso iyo in uu wax soo bartay labadaas lagu shaqaalaysiiyaa laakiin tan qabiilka badil waaye aad baa idin salaamayaa Soomaali meel ay joogto waxaan leeyahay war gacmaha aan isqabsano wadankan oo la rabo hadda in lagu shaqaaleeyo askar wato ingiriis iyo isheeg imaaraat iyo geele oo Soomaali nimo oo rabo inuu shido aan ku bidbaasano waxaan ka soo baxnay laba dowladood oo ku dagaalanta Itoobiya oo qolo wadato iyo qolo kale iyagana qolo wadato ayaan ka soo baxnayo tan hadda aan isku badbaadino waxaa kaloo rabaa Cali yare Cali qoraaladiisii waxa ay ka dhawaajiyeen dagaalkii oo dadka masaakiinta iyo ninka qoriga haysto anaa ka awood badan 30 sanad gaarne tan oo dadka ganacsatada meeqay soconaysa taa waa waaye lama qiyaasi karo laakiin laba arin oo diinta islaamka aan ku fiicneen in lagu degdego soomaali haddii labadaas ay ka joogi waayseen wadanka dhulgariir inuu imaada laga yaabaa waana imaana sababta tahay masiibo kasta oo dhacdo qoomkii ku dhacdo ayay qasbadeen haddii la yiri war xukun ha u degdegina haddii la yiri war maalkaad aruurinaysa naar baad ku galaysaa wiilishi iyo maalka aad ku faanaysa naar baad ku galaysaa haddii lagu dhahay oo diinta islaamka ay diidan tahay labadaas diinta islaamka ay diidan tahay maanta soomaali oo dhan waxa waaye nin kasta meeshuu dhaqaale ka heli karo waa 19-ka dhaqaala la raadina askariga dhaqaalu raadina helibaanka dhaqaalu raadina nin kasta meesha lacag kasoo gasho lacag ka raadina raalli ahaa codka waa igu dheeraaday walaalyaalo ii dulqaata waxaa kaloo rabaa nin soomaali ah adigoo xiliwaan ah iyo anigoo xiliwaan ah haddaan cod
adiga oo shirana ka bixin aniga shirana igu bixin hadaan raayiga meeshii geeyno oo Soomaalida raayiga fiican qaadato adoo dhaqaalana ku bixin aanu dhaqaale ka bixinan waa inuu soconayna laakiin hadaan anoo xiliwaan ah ama adoo madaxweyne ah aniga xiliwaan ah wadanka waa noo simaya marka aniga teeda ii yar aad dhaqaale igu siiso diri aniga waa waaye test waxa lagu riidaya trashka way ay walaalka asaga ah codkiisu u dheeraa laakiin amaanadu waan si deynay laba qodob xukun yaa lagu degdegin khatarteedu leeyahay adduunyo aqiro waa runtiis qodobka labaad macni qodobka itaabtay ama qof walba oo maanta qurbaha jooga adduunyadan taabanaya waxa weey muwaadinkan wuxuu yiri adduunka waa soo qaxnay uu yiri adduunkan usoo qaxnay America oo kale 373 milyan oo dhaafay ayaan ku soo dhaxdaadanay shaqan xafiisii ka raatana Europe 500 milyan waay waa dhaxdaatanahay yaani anaga Soomaali hadaan nahay waxaan rabnaa in dawladdeena qabiil aan isku shaqaalaysino Soomaalidi sidaas ahayd hadana isla iyadii joogta Europe iyo America Australia shaqada markay raadsanayso qabiil shaqo kuma raadiso ma jiraa nin dhahay aniga hawiyaan ahay ama daarood baan ahay ama dir baan ahay ama digli miriflaan ahay ama danwadaag baan ahay ama may baan ahay maxaa baan ahay xafiisoo shaqaysi markuu Mareykanka joogo ama Yurub Sweden dheh Norway dheh Ingiriiska dheh Jarmal dheh Austria dheh Switzerland dheh Italy dheh hadda ma fahmaysaa Denmark dheh meeshaa rabti ku sheeg Australia, New Zealand, nin intuu albaab gargaraaco xafiis CV-ga ku qorta aniga hawiyaan ahay, daarood baan ahay, dir baan ahay, digil ama miriflaan ahay, ama laftaasan ka sii ahay, shaqo la isiiyo. Haddii wadamadan hadda aan u soo qaxnay, maanta Soomaaliya dhan way shaqaysaa Soomaan. Sida hadda Soomaaliya shaqada lagu raadsado qabiilka yaa tahay shaqo la isku siiyo. Maxaa taqaanaa maahan haddii wadamadan ay nagu sameyn lahaayeen annaga shaqo maan ka heli lahayn su'aashaas is weydiini kan waa logic Mareykan 373 milyan oo dad u dhaafay annaga korsaaran ku nahay haddii Mareykanka macnihi sida annaga hadda Soomaaliya shaqada aan macni qabiil uga yaa tahay la isku siinayo haddii Mareykan uu qabiil ku dhaqmi lahaa shaqadaasi ma soo dhaafi lahayd iyaga ma deeqi lahayd 373 milyan oo dad ah haddii iyagu qabiil ay shaqo isku siinayaan annaga shaqo ma ka heli lahayn oo shalay nimaanay Soomaali ah abadan iyagii ma kala gaadheen maxay yeelay dawladnimadu marna dadka way deeqdaa marna ma deeqdo for example baabuurka caasiga ah 20 qof uu qaadaa marna ma qaado 20 qof uu qaada albaabkiisi hadii 20 qofood saf ay galaan hal hal iyo nidaam ay u fuulaan 20 qof uu qaadaya hadii laakiin 20 qofood hal mar albaabka ay ku xoomaan ma qaadi karo bisoo isku diidan adiga lor briisa ma cuni kartaa ha maya hadii rubac rubac aad u karsatid waad cuni kartaa laakiin haddii hal mar lagu kariyo ma cuni kartid marka dawladnimadana nidaam waa haddii qabiil la yiraahdo dawladnimada hal isku shaqaalaysiyo ya boqol kun oo qofood ma deeqayso dawladnimada ma kaafin karto laakiin haddii nidaam lagu qaato iyo category dawladnimadu waxay deeqi kartaa bilyan ay deeqi kartaa sida China oo kale China 2 bilyan oo wax dhiman waa India bilyan iyo rubac waa dadko dhan oo shaqeeya oo la ordaya nidaam baa kala hagaay tareenadu waad aragtay ya marka waxaan ula jeedaa Soomaalida baraha bulshada ay soo fariistaan nidaamka ay doonayaan in ay ku dhaqmaan adduunka laguma dhaqmo haddana wadamada ay joogaan ya nidaamka ay hadda ku dhaqmayaan Soomaaliya iyo Soomaalida ay ku dhaqmaan
شقق كمرة تدان سومالي مانت شقق أديره وينقطي هوية ويكتكتي دارود ويكتكتي دي نينك حل دبانك أه أما وسيرك أه وحوي ويل كيسي قبل ديسي أنا وحنا أركب بقول الله عباد إسا وحتى قرابة لا وسيرك أسي بعشق هوي هوي أنا حتى شقق معنيه مكويليس حمر هذا مانت دارود أنا شقق وإن ما أركي سمعني أديره وينقطي أديره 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 برأي بلش هذا بلا تاجي أدير ودانا هني سكبه يعني قف كحل دبان كا إسجع عنو جيسي يكن قلوا وحكر دقايا بس سيد أصلا ما أنصح الدنيا ده هدا أنجوجنو أنا جا عنو جيجي شق ما جين كري هدا تان ربو إلا إيو صابرتو كاتيجوري كار كيسي يعرف ديسو كتجي كرا قبيل إسكبر داف مركز صوماليدو سيد أي وحكو ودان حتى الدنيا ده إيو صاق حين أجمعنا ولا قفل بشق وكجرا دو إفير صنايا صوماليا رق يدمر مركو ورقد الجيسنا يشقان ربع اتشنسيها وحكو قراء باقران كي وساس ساس ساس وحسانا قانا لول كان حاقي كرا بابورا وذي كرا تكسيلان اهي اما ماركي سيدريولان اهي ابتيشن انا اهي ايو كو قرايا قبيل كيسكو ما قرايا دوغو مجرو ني صوماليا هوية انا اهي كو دراية سيفيق هوية هشاكتو دارود كو دان هشاكتو نيو البحو كو قرايا حتى أديرك يسكو ما قراي، إيدد يسكو ما قراي، قرابة يسكو ما قراي، وحكو قرا أنا جوه هبلاية أنا هبلاء، شقادة سان دلبنا وحنسين حريص لا أكو دراي وليبي، كايندلي وحنو عطسنا يا شقادة شقادة، أدون كساس وقولنوريا، هذا مفهوم إيسا، إسلا قوة يوروبي أمريكا كنول أو سداسي شقادة أو دلبنا يا سوماليا مركي تجان. أو حلال أي قبطان يقول باسا بروتا معني البحن مضى يسيد أي كو شقين جرين يأدون كسوء شقين آيو سي آن أهين بيدتك شقاكو قلنا يا ويل كيغا آوي نادير تي آوي نادير كي آوي صحما أن سيداسي مركا هذا المسؤول كان هدى نغيستهان دا وضهان ماشا وكشاكي كاسا إطابتي واسيداسي أنا هذا دا شقر راتدو لا يجب أبانا يعني هو يدي حتى أنا أقرأ أنا يجب محام برتيوة محام أنا يجب محام قانا what do you know محام تقانا محام قبان كرتا ساسا اللي قوشا قالي سينا يا مركز صومالي دو هؤغاتو قبيل يعني الدونك دولة لستي حدنا قبيل يعني دولة قبيل دستور كبتي مركز كدب هرمر جاري هدو جرو إنه لو ذاكان مجرو ما يلا نسوق حنا مكوارجنا مركو إذي سلام إنا عاو إجبوتها كاي نو تشوكتو ولالك أسنا وحقو نفا إذي جساك الله خير أيان لأن هاي حنا دين لأن فردوسك.